عمر فينيس وكجبت قدوميها قبلك انا قصدي دنا هوستك دنا ما هوستكنا دنا مو دعونا مرك إلا أنت سنقلين واحد وحققت ولا مقالة دي قار كميدة الشعب كونه الدقمد ورطة نبدأ قران حافظها قيد جعيل بورين دي عبدالي عورير أيامانتس وصو بحي حافظها سي كواسي او كعبان يقعدون اي شيئين نيكو جيران حافظها سي حتى ايسان هيسان ميل اي لمران ميدتك وحين عد دير كو شيئين نيكو دبين يهين حرناشيه ودوين كسو غرا حافظها سي يدو اي اسي دير تهي بربر حوغان او حل يعني كموقان يو دوين كاسي او مدد دير نعان لديسين نسكيلو متر ميل اجرت مدح طويلة سوماليا او سان او بربر سان او ان ميل لغب بحين كرين ميت غرب كان لو قادا اسكول كلمي اراي وهلكاس كوجي جابين معلمينتي قاركود واخ متي كان وكوري كران بيا قاداي نص كيلومترين وجرتها مدحتويد وا سدح ميل او مهمه وا اسكول انت ولاك او قوبتي واخ برشدا اه دغمدي دمهد لغا مامولاي ما لغا مامولاي دنا كتالا مساجد كي او ويناي سومالي مساجد كي لبات اسباسي واخ ان واخ كوين مله نوا كو يالا مسجد الرحمه هلكاس سدح لاس ودد سدح لاس قيبه مهم كهيستا نص كيلومتر يدير تمرح تويدا وبربرتنت بعدنا وقت جيش شريف نوبحي ورت نبضة واسكبت لنا وقت نبضة حتى وحقنا أو مقع حتى أن قادنا وعيتا ورت دي غلا ورت دي غلا حتى وكب حينا ورديل جي ذي هرا الله بينا ورديل جي ذي هرا أو أن واجه هرا أهنجنا الله بينا حتى عصورتنا نقول اسم بضة أو أن ودوين يمكن لوفرين حبسي أن كجرنا ميت كربها كقادنا ودوين كنم ونجحرين marka loo meesha lagu oodaarnahay manihiin shacab dowlad mataqana ee dowlad leh manihiin hadii aan u kaan weyno shacab dowlad leh oo aan jididkana la ku furu waayo warta dhiiqadana laga qaadi waayo oo nolo dhisi waayo casuurtana ku dhisi waayo war dhiig leedii hore u labeyna meed keer waxaan maraynaa waagi hore jidka markuu qurux badnaa ama uu dhisnaa waxaan kasoo geli jirnay sida jid marixaan oo kale ama foranas oo kale baawurta noogu soo geli jireen hadda hadduu kasoo galo wax macnaha ma samaynayso ilaa meelo noogu soo gudba malaha hadda waxaan diyaar 20 dhalinyaro ah xogsata aan diyaarinay waxaan maqli jiray qolada ka shaqeysa dabdamiska macnaha shaqaalaha mar walba heegan waayay 20 kaas dhanka ma dhacdo mar markuu meel dhacaan soo boodo dhaana heerkaas aan marayna ma fahanteen marka waxaan leenahay dawladda aan ku bogaadinayna alxamdulillaah maadaama qadhala soo qaadan qadhan ala dhibka qaadan leeyahay heer waxaan marayna 20 jir 30 jir habeenka isku sii oo marnaa kulli toosha xambaarsanahay marka waxaan leenahay naga soo gaaraan leenahay intaas aan ku soo koobaa naga soo gaar naga soo gaara dadkan maanta soo soo baxay xafada kamida warta nabada ayaa maamulka degmada ee kan gobolka ugu baaqay inay tixgeliyaan codsigooda ay tiro dhowr jeer u gudbiyeen iyagoo madaxda ugu sareysa dalkan ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda ay ku sugan yihiin dhamaan hay'adaha wax baxsho ama jecel inay maartay samafalka sameeyaan ama qeyriyadka ay sameeyaan in wadadan maartay nolo dhiso oo ah wada halbowlo u ah xafada ee run ahaantii muddo burbursaneed ee sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyay gudoomiyahooda Umar Finish waxaan leenahay wadadan waa wado u baahan in loo istaago wadadan runtii waxay ka soo jeedaa wado qadiimi ah waa halbowley dhamaan isku xiraya degmada iyo wadada Geejaceel waan 4 degmo magaalada Muqdisho ugu horeeyay madaxtooyada ku dhaxtaalo raad Muqdisho ku yaalo isbartiibada ku taalo meelaha ugu caansan ku yaala tiyaatarka maantana ma muuqato in ay tahay degmo in la isku sheegana waa fiican tahay ninka degmada dhigle arko waa degmo kale oo arko waxaan leeyahay in dhamaalay kaas tilmaamo wax ku raadshay waxaan codsanaynaa laamiga ugu muhiimsan degmada dhigle ah degmada xaafadeena gashay laage jaceel waa burbursanta dhibaatan ku jirnaa dadka xaafada dhiman qof kamid markoo dhinto waxaan la aadnaa laage jaceel waxaan kula geynaa gacan saasna suurtagal ma waxaan codsanaynaa madaxda dalka iyo gudoomiyaha gobolka in oo sidoo dhaqsiya badan arintan fiirsho anagu waxaan dad degan xaafadan una dhashay in badanna deganaa walaaladoodan walaad ku sii dhashay haddana nahay sida daruuf oo ay wadadu naga jabtay ayadoo aan ka baxsin karin meedkii waayeladii inay masajid soo aadi jirin guriyooda kan yeesna masajid kale waa qiisa salaadta kale xirtaan taraawixda war diiglay war nabadad ma aqaan saacadaas laga bilaabo waxaan rabnaa in naloo dhiso jidka sida ay fartuun sheegtay ayaa xaq ah laakiin maadaama laamiga saaranahay milkilena aanahay dowladda uma shaqeyno ma ganacsano waxba ma haysano dowladdan karabnaan inoo dhisto haddaan ka weyno annagu iskaa wax u qabsan ku dhiseena onku daadan shabeelle tv muqdisho.